waxaa maanta magaalada Jowhar lagu soo gabagabeeyay doorashadii xubnaha aqalka hoose ee maalmahan ka socotay Jowhar waxaana kuraasi u dambeysay maanta ku soo baxay Cabdicasiis Saalax Armaan oo 48 cod kaga guuleystay murashaxii la tartamayay Jamiila Maxamed Maxamuud oo kaliya 3 cod heshay iyo Maxamed Cabdullaahi Nuux wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Soomaaliya kaas oo horey looga mamnuucay inuu u tartamo kursigan kadib qalalaasii ka dhacay Jowhar oo wasiirka uu qayb ka ahaa 18 bishii aynu ka soo gudubnay ay ahayd markii israsaasayn ka dhacday banaanka xarunta doorashada waxaana israsaasayntaasi ay dhex martay ciidamo uu watay wasiir Nuux iyo ciidamo kale oo watay murashax la tartamayay oo lagu magacaabo Axmed Sheekh Nuur Cabdi Foodcade waxaana intaa kadib la soo saaray in dib loo dhigay kursigan sidoo kalena laga reebay wasiir Nuux iyo Axmed Sheekh Nuur balse mar kale ay labaduba soo galeen murashaxiintii guddigu ay soo saareen saaka inay u tartamayaan Axmed Sheekh Nuur Cabdi ayaanan soo xaadirin xarunta doorashada waxaana doorashada galay wasiir Nuux iyo Hinda Cabdullaahi Cumar wasiir Nuux ayaana 45 cod ka helay ergadii codadka dhiibanaysay oo 50 qof ka koobnayd markii lagu dhawaaqay natiijada waxa dareenkooda ka hadlay xildhibaanada maanta soo baxay ee kala ah Cabdicasiis Saalax Armaan iyo Maxamed Cabdullaahi Nuux waxaan kala u mahadcelinayaa ergada intii dooratay iyo intaan dooranba insha Allah ta'ala isku si aan ugu shaqeyn doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin waan idin soo dhaweynaa waxaan baliyeenayaa maamulka Hirshabeelle arrintan hirgelinta doorashooyinka dadban runtii nabaradayga ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen shacabka iyo madaxda dhammaan iyo guddiga doorashada ha noqdo kan federaalka iyo ha noqdo muxuu ahaa kan dowladda ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka guddiga doorashooyinka dadban ee Hirshabeelle Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo ka hadlay soo gabagabeynta doorashada aan soo gabagabeynay maantii 38 xubnood oo baarlamaanteeri ah ee loogu talagalay ama ka yimid Hirshabeelle waxaana soo bilaabnay 16 bishii 12aad maanta ay taariikhdu tahay 10 bisha 12aad waa soo gabagabeynay waxaa ilaahay mahadiis ah labada kursi ugu dambeysay ee si sareexa leh ee dimuqraadi ah loogu doortay maanta ayaa farxad weyn igilisay Yusuf Abubakar Ibrahim telefishinka caalamiga ee On Cable Jowhar